maamulka degmada Shangaani ee taliyaha booliska degmada ee dhamaan maaragtay ee saxaafada iyo haweenaha degmada Shangaani assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh maanta waxa halkaan u joognaa inaan degmada Shangaani ka bilaawno ee diwaan gelinta dadweynaha oo in muddo ah soo socotay in ka badan 34 sanana maaragtay adeeg ka maqnaay maaragtay dalka Soomaaliya guud ahaantiisa gaar ahaan caasimada magaalada Muqdisho bisho waa 19ka October maalin sabti ah 2024 ayaan maanta waxaan si rasmi ah u bilaabi doonaa diwaan gelinta dadweynaha oo isugu jirta qoysaska caasimada ku nool iyo shakhsiyaadkaba ayaan maaragtay diwaan gelinteeda ayaan maanta halkan ka bilaabeynaa degmada Shangaani diwaan gelintan waxaan diwaan gelinaynaa qoysaska anagoo madaxa qoyska ama cidda mas'uulka ka ah qoyska marka hore la diwaan gelinayo kadib waxaa la diwaan geli doonaa xariirka ka dhexeeya membariska ama xubnaha qoyska hadduu maaragtay asagu haddii ayagu familygaas ilmaha ay dhaleen haddii la nool yihiin intaasba kadib haddii jiraan shakhsiyaad keligood meel degan ayagana waa la diwaan geli doonaa diwaangelintan waxaa waaye muhiim ayay u tahay bulshada caasimada wax 34 sano dalkan ka maqnaay ayaa nasiib u yeelana maanta inaan gobolka Banaadir oo hirgeliyo inuu gobolka Banaadir si rasmi ah u bilaabo bulshada markii laga hadlayo diwaangelin dowlad aan dadkeeda u diwaan gashaneyn waxaa waaye waa dowlad aan u dhameystirneyn dowladnimadeeda dowladdu haddii dadkeeda aqoonin waxaa adkaaneeda inay maaragtay dadka ama ay mas'uulka ka tahay ay hormarido horumar caafimaad mid waxbarasho iyo guud ahaan adeegyada arrimaha bulshadaba dhankastaba diwaangelinta ama xogtaada in la hayo adeeg shaqo muwaadin muhiim ku tahay waxayna muhiim kugu noqon doontaa helitaanka adeegyada muhiimka ah si gaar ah waxaa u maleynayaa dadka caasimada fulay xantiisa ma mooge waxay cabasho badan ka qabaan dhalashada iyo sugnaanta oo la yiraahdo dhowr mar ama tirar badan la sameystaa qofka waxaa laga yaabaa dhowr mar inuu dhasho muwaadin waxaa ogaataa diwaangelintaana halkan laga bilaabay maanta degmada Shangaani u joogno maalintaad isdiwaangelido oo sistemka dowliga aa gasho waxaa meesha ka bixi doonta horta mar dambe inay cabashadaas way xaalismi doontaa waxaana meesha ka bixi doonta dhowr mar aa leedahay waa dhashay inay meesha ka baxdo waxaa maalintaad aad isdiwaangelido waxaa maaragtay keydka soo galaya macluumaadkaada oo dhammaystiran kaasoo aana isbedeli doonin maaragtay weligiis inta aa ka dhimanaydo maalintaa dhimatana feelkaada la soo xiraa haddaad guursato haddaad maaragtay wax furto ama lagu furo intaasba waxay noqon doontaa maaragtay in lagu diwaangeliyo macluumaadkaas ama ID-gaas lagu sameyn doono tusaale waxaa waaye hadda waxaa lagugu diwaangeliyay inaad qoys la nooshahay oo hooyada la nooshahay ama aabaha la nooshahay biri haddaad guursato waxaa noqonayda adigii ayaa qoys noqonaya qoyskaas aa noqotay waxaa waaye guurkaada taariikhda guurkaada iyo xaaskaada ayaa la diwaangelinaa kadib waxa aa dhasho ama ilaahay idin siiyo ayaa maaragtay feelkaas la geli doonaa haddii maaragtay adiga ruuxaada ama ehel ama qaraabo kuu timaadaan ruuxeeda feelkaas ayay geli doontaa si lamid a haddaad wax furtana feelkaas wuxuu noqon doonaa maaragtay wax geli doona sidaas markii laga tago dhinac walbo xaquuqaadkaada hadda waxaa la sheegaa dalkan dad badan ajaaniib ahaa soo galay meelo badan oo qaxooti ahaa jiro maanta qofka soomaaliga ah markii ninka ajnabiga ahoo ama meelahaas dalalkaas ka imaaday ama dadkaas ku eegnahay markii oo halkan ku nool soomaaligu kula baranayaa ma caday kartid jinsiyaddiisa ma kala saari kartid qofka dhaladka ahoo soomaaliga inuu dhalad yahay iyo in kale dugmintigan halkan lagu sameynayo waxaa fududeyn doonta inaad adiga xaquuq yeelato inaad midka ajnabiga ahoo dalkan ku nool waxaa ku kala duwan tihiin lagu sameeyo oo sumada aa yeelato muwaadin muhiim ayay kuu tahay diwaangelintan dowladnimada soomaaliya oo maaragtay curdunka ah oo hadda soo kabaneeda ayay aas-aas u tahay waxaa waaye bulshadii aas-aas u tahay dowladnimadii aas-aas u tahay maaragtay adiga jiritaankaada in la xaqiijiyo aas-aas u tahay ilmaha aa dhashay adiga maaragtay inaad dhashay oo afka ka sheegta wax laguma xaqiijiyo waxaa wax lagu xaqiijiyaa dugminti
marka waxaan codsanaynaa in dugmintigaas la sameysto oo ma aragtay aad soo dhaweeydiin een maanta waxa ka bilaabi doona degmada Shangaani sida hore u sheegney een si gaar ah waaxda koobaad een waaxda howt marka waxaan rabnaa in aan soo dhaweeyo dada team aan u tababarnay oo arbina shaqadaas ayaa guriyahaydu ku imaan doona way in diwaan geli doonaan hadii guriyaha maartay qoysaska ama xubnaha ay ka maqan yihiin oo kala maqan tihiin magacyadii xogta sheegi doontii kadibna waxa lagu dhameystiri doonaa degmada lagu dhameystiri doonaa imaa doonteen fariimaha in soo dhici doona markii in diwaan geliyo si lamidna waxa idin dhici doona ID unique ID number oo maartay aqoonsi number aqoonsi oo gooni ku ah oo macluumaadkaada lagu keydin doona oo biri hada timaado dad dhigista ama adeega dawladda u baahato lagaaga daabici doona xogtaada hada dhalasho u baahan tahay hada warqad guur biri u baahan tahay iyo hadaa maaragtay wax walba oo adeeg dawladeed u baahan tahay ayadaas lagaaga daabici doona oo xogtaadu waxay noqon doontaa xog maaragtay ku fududeyd in adeegadaas hesho xitaa waxay laga yaabaa inay ku suurado inaad adeegada adoo gurigaada joogta aad hesho maadaama aad lagu aqoonsan yahay already oo maaragtay hore lagu diwaan geliyay oo adoo dhalashada gurigaada joogta inaad hesho warqadaha kale oo maaragtay adeegada ama shatiga ahaado ama maaragtay caafimaadka ahaado ama waxbarashada ahaato intaasba adoo xaafadahaadii gurigiina jooga inaad heshiin oo loo baahanba maaragtay in degme aad imaatiin xaruntii dowladda ayaa laga yaabi doonaa marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waana mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad taliyaha degmada iyo hay-adaha amniga oo garabkeena taagan iyo degmadaba intaasba aadaan uga mahadcelinaya ee guud ahaan hay-adaha amniga ee ugu sarreeyaan maaragtay madaxda amniga aadaan u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada